galab galbaha ka mid ah ayaa nin ugaarsadaha wuxuu ku mashquulsanaay cunidda ugaar oo soo ugaarsaday. Markii oo cunidii dhammeeyey ayuu geed hoos fariistay sida ugu nasto. Inta uu nasiinadii ku jiray wuxuu arkay sagaaro si lama filaan ah ugu dhacday dabin oo isaga dhigtay. Markaasuu niyadda iska yiri, caawa, ugaar ma doonaysid ee sagaaradan ayaad ku cashaynaysaa. Wax yar markii laga jooga ayay sagaaradii dabinkii ka baxsatay. Nin goobta ka dhowaa ayaa yidhi, war sagaaradii way baxsatay. Ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa yidhi, ha iska baxsato, awalba hadduma baahneyne. Tani macnaheeda ayaa waxay tahay, dadka aad uma daneeyaan waxay sida fudud ku heleen, keliya aad waxay ugu fakarayaan waxay ku dhibtoodeen. Laakiin adiga isku day inaad danayso waxaad u baahan tahay oo sida fudud u heshay. Xikmadda sheekada ku jirta, wixii si fudud lagu helaa si fudud ayay ku baxaan.